Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. En maanta halkaan waxaan isugu nimid inaan u tahniideyno madaxweynaha cusub Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii uu kusoo baxay 15 May. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu maarta mas-uuliyaddaas weyn inuu Ilaahay u garab galo, inuusan Ilaahay ku ceebaynin, inuu mas-uuliyaddaas Ilaahay u fududeeyo ayaan Ilaahay u baryaynaa. Waxaan u dardaarmaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in uu howshii lasoo waday oo qor isu dhiibka ahayd kasoo bilaabatay carto soo gaartay madaxweyne kastana meel soo gaarsiiyey, inuu meesheeda kasii wado oo ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha badan ay ka rajaynayso madaxweynahaas inuu intii tabartiisa ah dadaal wixii ummaddaas horumarkeeda iyo amnigeeda iyo cadaaladeeda inuu ku dadaalo, Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu u fududeeyo aan Ilaahay ka rajaynaynaa oo u duceynaynaa. Ummadda shacabka Soomaaliyeed waxaan u dardaarmaynaa inay madaxweynaha ateecaan, warkiisa yeelaan, ay la shaqeeyaan. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu leeyahay wa atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uliil amri minkum. Ilaahay warkiisa yeela, rasuulka warkiisa yeela, madaxdana warkeeda yeela ateeca. Marka taacatu waliil amri waa waajib, in madaxda warkooda la ateeca ayaa waajiba. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoo aad joogtaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyneheeni, waa madaxweynaha Soomaaliya. Marka in la ateeco, amarkiisa la yeelo, hadduusan khilaafin shareecada Islaamka, intuu ateecay Ilaahay rasuulkiisu amarkiisu yeelay in la ateecaya waajiba. Marka ummaddu waxaan ku boorinaynaa inay madaxda ateecaan oo warkooda ay yeelaan. Madaxweynahan waxaan u dardaarmaynaa dadka waxaa deeqa cadaalad, marka in cadaalad uu ku dadaalo ummaddaasoo dhan adaa mas-uul ka ah. Biri Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaa kula xisaabtami doono ammaanada culayskeeda iyo weyninkeeda. Waa ogtahay nin culum oo sheekh ah oo ibnu sheekha tahay, marka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha kula garab galo mas-uuliyaddaas weyn oo aad qaaday. Markaan fiirinay waqtiga aad buu u kooban yahay, 4 sano, 4 sano ayaan xisaabinay. Waxaa noo soo baxday 48 bilood kaliya inay tahay, 48 bilood. Marka waqtigu aad buu u socdaa. Kulley nin cusub ma tihid, nin hadda ka hor xukunka madaxtinimadan soo maraa tahay, meeshii wax ka qaldameenna waad garanaysaa. 5 sano hadda u dambeysayna waddankii baad joogtay, marka nin hadda khabiir baa tahay. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala garabkaaga ha galo, Ilaahay ha kuu fududeeyo mas-uuliyaddaas. Intaas ayaan leenahay madaxweynaha cusub. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dowladdii asiga ka horreysay, madaxdii ka horreysay, juhdigii iyo dadaalkii ay qabatay xagga horumarkii ay sameysay waddanka, horumarkii laga sameeyey ayagana wax weyn in lagu shukriyo. Way mudan yihiin dhammaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo dhammaan raggii ka horreeyay oo dhan, dadaal badan bay soo qabteen. Wixii ay ka gaabiyeen Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha ka dhaafo, wixii ay wanaajiyeen way ku mahadsan yihiin. Marka aad iyo aad baan arintaas ugu duceynaynaa dadkii hore soo dadaalay. Rasuulkeenu wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam, man lam yashkuri naasa laa yashkuri illah. Qofkaan dadka ku shukrinin Ilaahay kuma shukriyo. Marka waxaan leenahay waa mahadsan tihiin juhdigii iyo dadaalkii aad soo qabateen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Marka halkaas ka sii wado waddankaas horumarkiisii
iyo maaragta barwaaqadii inuu gaaro ayaa dhammaantiina dan noo ah. Aad u idin salaamaya. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdikariim Badmaax, falyatafadal mashkuuran. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فضيلة الشيخ محمد جزاه الله خير ومهدسنيه ومن الدمائي حنقدر يأون أنه سدح قضب ومأونمي. أولا ملحوينه هوري محمد عبد الله فرماجو إن نحن شكرا لك جزاك الله خير. انتي أسود داشي سوقبتي هون وين ومدى الصوماليات باو سوقبتي كو أجانبتي باو ودن كأتك إلى لسي وحوي أرنتاس أو أه لباتد أوين ودلك حيستي ومدى الصوماليين لبات ذاك وهيسي وحنلين هاي جزاك الله خير. ثانيا أمانة ذي اللو دي بيبو إلى لي مدحوينه وما أنت ينو أغنه وحوي يدينك ودنك فرح بدنا وما نول والبقيب وحوي ود الصومري إنو ميل في عنو سو قارسي شهراتك وبحي وصفي عنو وبحي مورالكي حتى لان يفتح هذا ماذا يؤاد اي وجعلاين ان حابيستي ادونك وحرنا اوردن ان وحوي لغسو داي ادونك لغسو داي او ان اي مانت اي ودنك اي جوغان وميل في عن وسو قارسي وحلان هاي ان ارين في عن وناكسن بدي صوماليا اوتيمي هودي صوماليا اوتيمي أرمهاس أولاً نحن لنا مدن ملحوين إيو إنتي لشيقيني سيدمان تود جزاكم الله خير خير جزا تاسو تاسوي تنكاليتو قدبك اللبان نحوي ملحوينها عصب مدن حسن شيخ محمود وحالينا مدن سودو هدي قرب كاقان هاي ما أنت مسؤولية وين باكو فوشي الله سبحانه وتعالى ان مرق او كهل لاي دي وامانو امانة اد وين وي الله سبحانه وتعالى وليه هو اذا حكمتم بين الناس ان تحكموا بالعدل تدك هدي اد وحويك الحكمين انسان عدالة ايال اذي قربا ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. يعني إذا وحن بارن كوائس هيسين إن عدالة كتكتان عدالة كوان مسهين سياسة سكهين مجرته حوي وح عدالة ويتقان هين إن كي مركز حن إن أقرب مدن أسيسه وايو ما أنت مسؤولية باك سارا وآد وين وحي هر أردن هل إسكه المامو وسود عي أردن ما أنت ودن كي مدحويني حسن الشيخ بوا وحي كحما هذا ما وحوي سجى أي إله سبحانه وتعالى ويدينيه مركم ودن وحن رمنا إن أمدي آدم ديسو لما أمد الصومالية آدم ديسو ويد بينهن ملور بالو ود بينهن يعني إن أمد الصومالية أي دولة دي يدانيرت يلما يدي دولة دي يوناجي سعودي إن أهلها كسيقاته وليبا أنو وحن آدي آد أنو عطسان يكو أفرسنك بعد إن أن أرغنو إيوذ ودنك الدين تي لقاع فيه عيدان كمورو الكوذي وليسن يهي مشاهر كوذي ووسي كردي إن الله مستعان إن مشاريع واوين ولان يرتو أي كبهال كيسوتو إن شاء الله وضيس وماليات سابلان قادي وأن دقالو إيسان دعين إن شاء الله وضيس وماليات وخبرات اللي ساسن كان رجيني لا بإذن الله باري تاسو تاسوي تن شعبك شعبك وحنلين هاي سوماليات أولا إنا وحن هاي داد مسلمين لما عانتين مسلمين ما وحكوين إنا مجرتو قبيالة ده إيا وحكان وضيال باسميي إنا إنا غامير ودان يرتقي بميالكو حرتي مقارتي إيو نمان سياسيين
marka shacabka Soomaaliyeed waxa la rabaa in ay fahmaan wariyaha idii kala qaybiyay wiilka tuulada jooga ayaa ku xiray kan ayaa ku xiray kan ayaa ku xiray waa nin dantiisa uun wata waxa laga rabaa maanta marka in ay fahmaan iyo ajaanib in ay fahmaan oo u midoobaan intay meel iska dhigaan soo garan maysid madaxweynuhu maanta intay u midoobaan ay garab siiyaan si kan berri imaan doona isagana garab loo siiyo ogaadana mar walbaba ajaanib baa ku jirta ummadatan oo kala qaybinaysa oo aan nolol aan u rabin wax muslimnimo ka weynina ma jirto dad muslimiin ah oo walaal ah baahnahay waxaan leenahay madaxweynaha garab ha la siiyo madaxweynaha ha loo duceeyo ciddii uu dooranayo isagaa garanaya la shaqayn karta annaga oo ku boorinayna madaxweynaha inuu dad akhyaar ah oo ammaano leh oo ummadda u dooro oo ummadda ammaanadeeda soo garan maysa mas-uuliyadda kullukum raacin wakullukum mas-uulun an raciyati yacni mas-uuliyaddaas qof walba waa la weydiinayaa dad mas-uuliyiina mas-uuliyadda qaadi kara ma aha hebel baa yacniga yacniga qaylo badan hebel baa dadka igu kicin maaha mas-uuliyaddu waxa weeye qofkii qaadi kara waay in loo dhiibo ammaanada dadka ilaalin kara weeye marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed inay madaxweynahooda garab siiyaan shayga labaadna u duceeyaan innaga waxaan kaga gedisannahay marka waa habaareynaa markaba waxba kuma yimaadaan waxba inaga kharimaayo waa inaynu u duceynaa soo garan maysid oo madaxweynaha la talinaa soo garan maysid rasuulku markuu ka hadlayo wuxuu yiri gacanta qabo oo marka u naseexee ha loo naseexeeyo madaxweynaha qodobka labaad igu dambeeyay aan leeyahay waxa weeye magaalada Muqdisho oo ah caasimada ummadda Soomaaliyeed yaan suuradda laga xumayn waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed weeye waa indhihii ummadda Soomaaliyeed weeye waa meesha qof walba oo Soomaaliya uu ku soo hiranayo weeye waxaan rabnaa inay u ekaato caasimad waxa weeye kuwa adduunka la tartanta soo garmi odayaasha maalin walba meel taagan oo ka qaylinayana waxaan leenahay ilaahay ka cabsada soo garmaysid ka shaqeeya inaad dadka walaalaysaan oo aada isku soo dhoweysaan haddii odayna xagga ka istaago mid kalena xagga ka istaago ummadda waa kala qaybinaysaan.